xariyaha ciidanka booliska Soomaaliland General Maxamed Zaqadi Dabagale ayaa waxa uu warbixiyay madaxweynaha Soomaaliland habsami socodka ay u socoto ciyaaraha Soomaaliland iyo qaybta ay ku leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliland taliyaha arrimaha siyaasiga qaar kale ka hadlay waxa hadaladiisi kamid ahaa kireyna abniga guud ee ciidanka runtii waa soo badinaa in dadkuna saad sheegaysaa adigu baad sheegtay ba waxa iska dhacaa hadii jir caalamkaba maadaama ay jirto caadifeed farabadan oo ciyaaro ay iska leeyihiin dadkeenu leeyahay aad u soo ilbaxayaan wuxoogaa qalalaasaa oo ay dadka iskaga khaldantay weliba dadka in yar maaragtay taageeradii iyo maaragtay iyo caadifeeddii way jirtaa laakiin guud ahaan waa boqolkiiba boqol ee nabadgelyaduna way sugantay ciidankuna runtii aad iyo aad baan u ammaanana siduu u shaqeeyo inahaasu maan kolley ayaa jirta wax broblamo guudoo jiraana ma jiro dadkan imika madaxweyne tigarkii imikay bilaabayaan garoomadu waxay ku buuxsadaan soddon daqiiqo in ka yar ayay labada dhinacba buuxsamaan dabadna had iyo jeer khalaasaa waxaa keena ama dhibka keena waa dadka had iyo jeer dibadda ku hara ayaa had iyo jeer broblamka iyo waxaa sameeya laakiin guud ahaan boqolkiiba boqol weeye dadkuna si fiican bay noola shaqeeyaan hadday xaafada tahay iyo hadday guud ahaan ba tahay maaragtay dadka kasoo qayb gala laakiin waxaa iska jira oo ciyaaru iska wataan dad had iyo jeer baa iska jira yaroo kooban oo waxsan sameeya taana insha allah waxaanu rajaynaynaa dadku inay ka ilbaxaan oo maaragtay ay ciyaartooy wanaagsan iyo taageero wanaagsan u noqdaan maxamed soomaali televishinka caalamiga star tv hargeysa komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu ogeysiinayaa dhammaan muwaadiniinta aan hore isugu diiwaangelin qaadashada kaadhka codaynta inay isdiiwaangelintu dhowaan ka bilaabmi doonto gobollada dalka muwaadin isdiiwaangeli haddii aanad hore isu diiwaangelin muwaadin ha isku dayn inaad isdiiwaangeliso adigoo hore isku diiwaangeliyey muwaadin haddii aad isku daydo inaad ka qayb gasho diiwaangelinta cusub waxa aad waayi doontaa xaqaaga codaynta kaadhkaaguna waa uu kaa guban doonaa isdiiwaangeli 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 muwaadin